saxaabadii nebi maxamed waxay iyagu isu arkayeen maadaama macallinkooduna nebi maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam warkay xambaarsayiin ay rumaysayiin inuu ilaahay toos uga yimi dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan waxay rumaysanaayeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu ilaahay ka yimi saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa markayse birta iyo maadada iyo waxa kale joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan markay muslimiintu dagaalada bilaabeen futuuxaadkoodii ayay bershiya istileen bershiya waa dowlad qadiim ah waa dowlad muddo soo jirtay waa dowladdii jabisay markaa dowladdii romaniska ahayd waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh waa dowlad qaab maamul leh muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka mid oo ay wada hadlaan ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jabiyo maskax ahaan markaa meel buu goglay waxaa la dhigay kaarbadyada cascas dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay sariirta boqortooyaduu fuulay saddex saxaabi mid baa loo soo diray markaasuu la hadlay wuu noqday war bal mid kale ii soo dir buu yidhi mid labaad baa loo soo diray wuu noqday war bal mid kale ii soo dir buu yidhi mid saddexaad baa loo soo diray saddex saxaabi baa kolba mid u yimi xudayfa iyo mugiirat bnu shucb iyo ribciy ibnu caamir saddexdaba saddex qiso cajiib oo kala kulmay laakiin mid uun baan u socdaa ribciy ibnu caamir baa u yimi waa nin intaa dagaal ku soo jiray maryaha ilhaylan iska wata faras yaroo gaaban wata hubkiisii iska xidhan soo galay dabeetana waxay idhahdeen hubka dhig madaxda loolama tagee dee madaxda anigu uma imana isagaa ii yeedhay buu yidhi haddaan rabtaana saydaan ugu tegay haddii kalena iska noqon waa loo sheego waxaa la yidhi ninkii saasuu leeyahy bal soo daaya buu yidhi wuu soo socday kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa dabeetana barkimooyinka ka miduu ku xidha dabeetana wuu soo galay markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakerayaa wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo war haddii maxaa idin soo saaray buu leeyahay haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen xoolaanu idin siinaynaa waxan baanu idin qabanaynaa kan baanu idin qabanaynaa kan ee waddankiinni ku noqda buu u tilmaamaya marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey ribciy ibnu caamir wuxuu leeyahay allahu ibtacathana لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة وحلي إلهي ما نسوبحيي وحانا ربي نسوبحيي dadka cidu doonayna anu ka saarno adoonsiga dadku is adoonsadaan oo freedom freehet dadka inaan xorriyad u saarno dadka inay xor ka noqdaan bini aadamku inaanu is adoonsanin bana loo soo bixiyay buu yidhi ilaahay oo qura in dadku addoommo u wada noqdo waxaan u soo baxnay buu yidhi inaannu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno cadaaladda islaamka u bixinno waxaanu u soo baxnay buu leeyahy cidhidhiga adduunya inaannu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geey nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay faras yaroo gaaban u ustaa ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhidhi ku nooliyey marka waxaan kaa saarayaa buu leeyahy cidhidhiga adduun oo waxaan kuu saarayaa maxay ilaa sicatiha